maxaynu ku ogaan karnaa kulanka ay beelaha direed ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi wafdi isugu jira madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa Soomaaliland ka ambabaxay oo maalmihii ugu dambeeyay halkaas ku sugnaa kulamo muhiim ah beelaha kan ayaa wali socda hase yeeshee qodobo kama ay soo bixin waxaana loo gogol xaarayaa shirweyne ka qabsoomi doona sanadka fooda inagu soo haya ee 2024 iyo 4 bilowgiisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer hadaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helo kulanka ugu dambeeyay ee beelaha direed waxa si toos ah khadka telefoonka ugu jiray Abdullahi Jibriil Gaxnuug oo ka mid ahaa wafdiga Soomaaliland ugu horeyntiina waxa aan weydiiyay ujeedka kulankooda kulankan aanu maanta la qaadanay qaybaha bulshada qaar ka mid ah waxa weeyaan waa kulamo horbac ah oo runtii goon-gooni makaan maaraysay aanu la kulmeyno dadka ku abtirsada beelaha direed ee Jabuuti degan mana jecelo runtii in aan ka sii hordhaco maxsuulka iyo go'aamada haddii la yiraahdo goor uu kasoo bixi doono inaan ka sii hordhaco ma jecli laakiin shirarkaas waa noo socdaan maantana waxaan la kulannay qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan waddanka Jabuuti darna markaan ku sheego dee waxa weeyaan ummad wada dhalatay oo magaca ka dhalatay oo dowlado badan geeska afrika ku abtirsadaan ma degan sida nairobi soomaaliya somaliland ethiopia iyo Jabuuti waayahayeen cabdullaahi wafdi ballaaran baad kaga timaadeen somaliland muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga dareemayay xulufaysi ballaaran oo ama dir ama irir soomaaliba ha ahaadee somaliland ay dabada ka riixayso maxaa arrintaasi faa'iido ugu jira somaliland baa la odhan karaa adeer somaliland si gaara waxba dabada uga riixmayso dadka walaalaha ee wada dhashay ayunba aayahooda ka tashanayo sidoo kale isku xirka iyo dalalka ay ku kala nool yihiin baraarujintiisa iyo ukuurgelida iyo maxaan ku dhahdaa horumarka dadka deegaanada ku kala nool iyo isku xirkooda unba loo midoobay cidna duulimaad laguma aha cidna cadow laguma aha waxa weeyaan waxay soomaaliland dabada ka riixasay gaar wadatana ma ahe waxa weeyaan ummadda magaca ku abtirsata ee deegaanada ku kala nool inba ayahooda ka tashanayso arrimahooda wadata dhowaan waxaad soo dhaweyseen wafdi ka socda oromada oo madax dhaqameedkooda si weyn bay hadalhayn u dhaliyeen oo dad badan baa u turjumay in beelihii isaaqay oromada ku biireen arrintaasi sidaad u arkayseen idinku wallahi dad caadigu way iska fara badan yihiin maaragtay ee social mediahina waa kan maanta wax walba aad arkayseen meel walba wax lasoo dhigaayo balse wixii ka akidinba dee ayunba ka akida ama maaragtay ka muhiima qoomiyadda oromada dee waa qoomiyad ballaaran runtii waa ambareelo weyn oo dee dad badan oo ay ku nool yihiin dad badan oo dir ka mid ah oo ku dhex nool baa jira oo dala nool waa dad walaalaheena runtii maaragtay dowladda Itoobiya dee wax badan baa naga dhexeeya dadka ku nool iyo maxaan ku dhahaa ama oromo ha ahaadaan ama ha ahaadaan dee waa dad isku noolabaynanaa runtii wixii taxaalusha iyo wixii maxaan ku dhahdaa heshiisa iyo wixii wax wada qabsiyana ummaddu dee way u midoobdaayo maaha ceeb maaha wixii ceebunbaa ceeba cidna dee maxaan ku dhahdaa ceelku ka soo jeediyo nasibkiisa cidna la masixmaayo laakiin waxa weeyaan dad walaalaheenahoba inala dhashay oo inaga mid ah oo inta badan dee dirba ka soo jeeda shirkiina aad ku qabanaysaan magaalada Burco sanadka fooda inagu soo haya bilowgiisa maxay tahay ujeedadiisu waxay daba socon shirkaasi waa shirarkii caadiga ahaanbu ka mid yahay shirkii u horreeyey dee adsaaga lagu qabtay kii ka xiga waxa lagu qabtay nairobi tacaala bisha labaad 2024 waxa lagu qaban doonaa haddii ilaahay qadaro Burco sida ballantu tahay wuxuu daba socdaa uun ana ka mid yahay shirarka hore ee ay beesha meelaha direed ay kaga tashanayeen aayahooda iyo arrimaha u gaarka ah ay kaga tashanayeenba ka mid tahay waayahay somaliland waxaad iminka ka warhaysaa in dhinaca bari ay xiisadii ka taagan tahay colaadeed xulufaysiga kan iyo beeshan dir ee is urursanaysaa waqtigan maxay ka qaban kartaa arrintaasi ama ka taageeri kartaa somaliland waxay ka taageeri kartaa somaliland horta iyaga lafteeda somaliland barigu wax weyn da sool waa somaliland sool waa somaliland wax weyaan iyaga lafteeda dad dee reer somaliland wax badan baanay runtii ka qaban kartaa dee
dib u heshiisiin haday tahay iyo dagaalku waa ay qaboojiyaan haday tahay iyo dadku ay la kala hadlaan haday tahay iyo wax badan bay dowladdu soo kordhin karaan ma aha lama oran karo cid bay cadaw ku yihiin cid bay u tashanayaan iyo cid baa dowladda ka riixaysa ama Soomaaliland bay u hadlayaan oo kaliya ma aha Soomaaliland wax weeyaan waa dal madax bannaan waa dal jira maamulkiisa xukuumaddiisu leeyahay sida dowladaha kale ay dee u yihiin ay la mid yihiin marka halkan dad reer Soomaaliland oo dal soo farageliyey oo maanta la isku dhuftay oo dhibaato ka dhex taagan tahay ayuunbay dee islaax iyo wanaag ka shaqayn karaan wax maxaan ku idhaahdaa ay maanta inay duulimaad ku yihiin oo ay wax ku xumaanayaanna ma jirto. Waa tahay Cabdulaahi, ugu dambeyntii kulamadiina aad ku yeelateen magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi maxaa ka soo bixi karaa? Wixii ka soo baxana waa idin la wadaagi doonaa haddii la idhaahdo. Wax wanaagsan baan soo filaynaa inay kasoo baxaan. Wax wanaagsan oo dee midow iyo midnimo iyo maxaan ku idhaahdaa dadka halkan jooga ee deganaa dirka ku abtirsada wixii kasoo baxa haddii la idhaahdo dib baan idin kala wadaagi doonaa inaan ka hor dhacan ma jecli. Cabdulaahi Jibriil Gaxnuug oo ka mid ah weftiga direed ee magaalada Jabuuti ku sugan ayuu ahaa oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay.